waxa garoonka kubada cagta Arab daayay degmada Balanbaleh gobolka Galgaduud si habsami leh uga socda koobka kooxaha heerka koobaad ee degmada kaasi oo isoo qaban qaabiyeen baaxada sportska degmada Balanbaleh koobkaasi oo lagu magacdaray koobka sadexgalka dhalinyarada deegaanka koobkan oo hadda maraya meel gabagabaha ayaa waxa ku loolamay ilaa shan kooxood oo kamid ah kooxaha heerka koobaad ee degmada Balanbaleh haddaba qaar kamid ah bulshada degmada Balanbaleh ee u soo daawashay tagay garoonka oo magarfoonka laga dhex qaadnay ayaa bogaadiyay hanaanka quruxda badan ee uu ku socdo koobkan iyagoo dhanka kale baaq u diray ganacsatada iyo qurbatoogta kasoo jeeda deegaanka inay garab istaagaan dhalinyarada sportska degmada Balanbaleh. Waxaan galabtii joognaa stadiumka degmada Balanbaleh ay ka socoto ciyaarta heer koowaad ee kooxaha degmada. Aad iyo aad baan ugu faraxsananahay in ciyaartaani galab walba sidaan oo kale ay garoonka uga socoto. Awalan waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhalinyarada sportiga oo koobkan soo qaban qaabisay. Ma aan markii ugu horreysay marar badan oo hore garoonkan lagu dheelay kooxuhu kala qaadeen si joogtaabana u socdaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado aragtidayda oo dhalinyarada qurba joogta ee degmada kasoo jeeda iyo kuwa degmada joogaba. Aan leeyahay dhalinyarada ha la bogaadiyo, koob dambe ha loo dhigo, si joogtaa ciyaarta ha u socoto. Koobka had iyo jeer waa isdhexgalka bulshada oo dhalinyaradu isku aragto oo xirfadaha ay ku soo bandhigaan. Sidaasaan bogaadinaynaa maadaama anigu aan ka mid ahay dhalinyaradii fariisatay. Waana ku faraxsanahay inaan si joogtaa u nimaadno oon ugu xiranna aan u daawano koob. Halkan waxaa ka socota ciyaarihii seereeda ee dhalinyarada degmada Balanbaleh. Sidaad ogtihiin, babanoonigu waxa uu kor u qaadaa isdhexgalka bulshada, dhalinyarada nabadda ayuu kor u qaadaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta waxa ciyaaraya labo naadi oo la kala yidhaahdo FC Dibir iyo Lander. Runtii ciyaar aad iyo aad u fiican baa ka socota. Dhammaan dhalinyarada waxaanu ku baraarujinaynaa sportsku waa wax aad u fiican, inay mar walba intii ay waxyaabo kale ku mashquul lahaayeen ay ku bedelaan sportiska oo ay ka dhigaan kaalinta labaad marka laga soo tago waxbarashada. Dadka u dhashay degmada Balanbaleh oo fiirsan doona ciyaarahan ama arki doona ha baraarujiyaan dhalinyarada, kor ha u qaadaan dadka ka maqan degmada. Runtii waxaa aad iyo aad u mahadsan dhalinyarada sportiga degmada Balanbaleh iyo guddoomiyahooda oo koobkan dhigay. Si aad la socotaan ciyaaraha waxay ka qayb qaataan iska dhexgalka bulshada. Aad iyo aad maaragtay waa ugu faraxsanahay si koobku u socdo. Runtiina waxaan ugu baaqahayaa qurba joogta degmadan unsab sheegta iyo ganacsatada degmadan joogta oo anigu aan ka mid ahay inay koobkan maaragtay iyo koobka kale oo ka dambeeya inay meel geliyaan ayna ka qayb qaataan maaragtay si ay degmadu maaragtay ay horumarkeeda iyo bilicdeeda uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Joker, waqtigaaga iyo maaragtay xirfadaada aad gelisay iyo sida maaragtay iska wax u qabso oo aad degmada iyo ooga shaqeynayso. Aad iyo aad baan adigana kaaga mahadcelinayaa. Waa Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Joker, warbaahinta qaranka, Balanbaleh.